مدحوينها السومالي لان او مالين تيشا لي برسابكا عصوبة قبل كتقديرو مقعابي محمد عبد الله النفقة اوهرا وها قدوميو كحوغينكي قبل كتقدير ايام مدحوينها السومالي لان او مهد نقاي حلقاسي يساقونا بلشدة قبل كتقديرو باقي اني كلا شقيايان هورو مركا قبل كا قدر مركا هوري ان ادقي ايو وان اي مهد نقيا وان سلامي مركا هوري مرلباتك الهي بمهد له سبحانه وتعالى نكم مرنا استنمعوين كسفرا بدن sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse Cabdi Cabdi oo shalayto mar labaad ii idmaday inaan shaqada qaranka aan ka wado gobolka Togdheer ee xaruntiisa magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka een aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha een runtii de iguma cusbo oo waa xilkii labaad weeyaan isla gobolkayga runtii iyo qaranka aan u shaqeeyo waxaan rajaynayaa inaan shaqada insha Allah ta'ala si laba laabi doono bi idinillaahil kariim ee bulshada gobolka horta bulshadeedii ee waxaan ka rajaynayaa marka hore sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ay ila shaqeyn jireen iminkana inay iyadoo laba laabo insha Allah ta'ala ila shaqeeyaan ayaan ka rajaynayaa waxaan kaloo ugu baaqayaa bi idinillaah reebruco ee hadalkii uu dhamaaday hadalkii faraha badnaa la hadli jiray waxa la gaaray waqtigii waxqabadka waqtigii horumarka waqtigii iskaashiga waqtigii maxay haayteen ay wax la qabsan jiray een hadalkani leenu ku oran jiray reebruco way hadal badan yihiin hadalkii waxaan ku bedelnaa waxqabad iskaashi iyo horumar ayaan ku bedelnaa aad iyo aad baa mahadsantahay mahad Cali Goodir Aerial TV Burco